guddiga doorashooyinka Soomaaliland waxa ay soo saareen tirada guud ee codbixiyeyaasha doorashada madaxtooyada iyo doorashada tooska ah ee xisbiyada lix gobol ayaa codbixintu ka dhici doontaa waxayna kala yihiin goboladaasi awdal maroodijeex saaxil togdheer sool iyo sanaag gobolka awdal dadka waxay ka codeynayaan 153 goobood wadarta codbixiyeyaasha gobolka awdal ayaana ah 181,801 qofood gobolka maroodijeex dadku waxay ka codeynayaan 345 goobood wadarta codbixiyeyaasha gobolkaasi ayayna guddigu ku sheegeen 497,734 qof sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa soo bandhigay tirada goobaha lagu codeynayo gobolka saaxil taasoo ah 900 goobood codbixiyeyaasha ayaana gaaraya 92,279 qofood sanduuqyada codbixinta ee gobolka togdheer waxaa la dhigi doonaa 209 goobood codbixiyeyaasha togdheer ayaana gaaraya 236,779 ruux gobolka sool haddii aynu eegno guddigu waxay soo bandhigeen in laga codeynayo 202 goobood tirada codbixiyeyaasha sool ayaana gaaraya 98,966 ruux sanaag 236 goobood ayaa laga codeyn doonaa tirada codbixiyeyaasha ee gobolkaasi ayaana gaaraya ilaa iyo 119,648 qof magaalada Lasqoray wax codbixiyaal ah guddiga doorashada Soomaaliland kama aysan soo bandhigin gobolka codka ugu badan ee doorashada Soomaaliland ay ka imaanayaan waa gobolka maroodijeex kaasoo tirada codbixiyeyaasha ah lagu sheegay in ka badan 497,000 oo qof gobolka ugu yar oo ay codeynta ka dhacaysana waa gobolka sool gobolkan ayaana ka mid ah Soomaaliland deegaanadeeda kan ugu ballaaran oo aysan gacanta ku haynin hadda wadarta guud ee dhammaan goobaha codbixinta ay ka dhici doonto ee Soomaaliland ayaa ah 1,235 goobood codbixiyeyaasha ayaana gaaraya wadartooda 1,227,048 qof doorashada madaxtinimada Soomaaliland ayaana la filayaa in loo dareero 13 November ee sanadkan.